فردي أبو لنصان عين مدن ياشا قراها وكلا دا سومالي لان وقبي هان باوربان تود بد ميركا عهيد ايا لو استيجي إن لغا قدو دو حيركا معدنتا او هوري قراها قورت دا سومالي لان ودو بغوسو عليا قراها وكلا دا بلسين حيركا سيمانتا لغا دو دو ماي دعين إلا حقوقا لو لغو كالسوان يحيا يا نو حقيقي إن سبب سي حيركا سي لغا دو دو ويا يا اي تاي كورمكا قراها وكلا دا وبحسن وياي manaha markii uu horeeyay golaha wakiilada Soomaaliland oo sidan oo kale soo buuxin waayo koorum arintaasina waxay sababtaa inay baaqdan hawl maamuliyadii shaqada geesta kale waxa xusin mudan in golaha wakiilada Soomaaliland ay maalmihii la soo dhaafay ay fiintu ka dhixqeelinaysay xiisadina ka dhixaloosnayd khilaafkaasi uu dhixay shir gudoonka golaha iyo xildhibaan maxamed abiib kuwaasoo isku maandhaafay kadib markii dibadda uga booday xildhibaan maxamed abiib kulan ay albaabadu u xurnaayeen oo golahaas ay kaga arisanayeen xaaladda colaadeed ee magaalada laascaanood kulankaas oo uu hagayay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha mudane siciid mire giire wuxuuna xildhibaanku xilligaasi soo lugay qaabka ay goluhu u wajahayaan arrinta sool waxaana u dhaliyay kala duwan warbaahinta oo mariyay shir gudoonka intaa kadib shir gudoonka ayaa shaaciyay ganaaxyo ay dul dhigeen mudane maxamed abiib halka ay maalinta darhad ahaydna ay isku dayeen in xildhibaan maxamed abiib dibadda looga saaro fadhigii xildhibaanada balse arrintaasi ayaa keentay buuq iyo sawaxan hadhayay guud ahaanba fadhiga golaha qaar ka mid ah bulshada Soomaaliland ayaa si weyn u hadal haya khilaafkani u dambeeyay u dhaxay ka dhex qirxay xildhibaan maxamed abiib iyo gudoomiye giire iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay axmed siciid xirsi wararka laanta afka soomaaliga CBS TV hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط ما عم كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لا بعد تم بعد كش بنكرتها